waxa xalay dalka Rwanda soo gaaray 66 qof oo muhaajiriin ah kuwaas oo ku dhex go'doonsanaa dalka Liibiya arintani ayaa ka dambeysay kadib markii hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan qaxoontiga ee UNHCR ay dawladda Rwanda ku heshiiyeen in muhaajiriintaasi kooxda ugu horeysa laga soo daabulo Liibiya Rwanda waxay aqbashay inay qaabisho in ka badan 500 oo qof oo muhaajiriin ah oo ku hayna dhibaatooyinka ka taagan dalka Liibiya kuwaas oo isku dayay inay gaaraan Yurub waxaan si gaar ahaneed ugu mahadcelinayaa shacabka Rwanda ee soo dhaweeyay muhaajiriinta ayaa lagu yiri qoraal barta Twitter-ka ay soo gelisay hay'adda UNHCR qaramada midoobay waxa ay sheegtay in kooxda ugu horeysa ee muhaajiriinta ahi ay soo gaadhay Rwanda ay ka mid yihiin caruur iyo hooyooyin waxa ay qaar ka mid ah dadkaasi ka soo jeedaan geeska Afrika waxaana ka mid ahaa hooyo Soomaaliyeed iyo cunugeeda oo 2 bilood jira sida ay sheegtay UNHCR hadiyaa waa gabar yar oo Soomaali ah oo 2 bilood ah ama bas 2 bilood jira waxay ku dhalatay xeryaha muhaajiriinta ee Liibiya barita waxay ka soo toosi doontaa goob ammaan ah oo ku taala Rwanda iyada iyo waalidkeeda ayay tiri UNHCR Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudhud Warkeystar TV